maalmihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada xoog ugu jiray dad dhalinyaro ah oo oo isticmaalaya baraha bulshada si aan ahayn sidii saxda ahayd waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheegno ciidanka booliisku wuxuu ka shaqeeyaa amniga wuxuu ka shaqeeyaa nabadgelyada wuxuu ka shaqeeyaa deganaanshaha ayuu ka shaqeeyaa wuxuu ka shaqeeyaa cadaaladda qof kasta oo muwaadin ah inuu dalkiisa uu ku helo xorriyad inuu ku yeesho sumcad iyo wanaag uu ku joogo inuusan waxad guduba uusan kala kulmin bulshada uu ku dhex nool yahay waxad guduba inuusan kala kulmin ayaanu ilaalinaa oon ku shaqaynaa annagoo taas ilaalinayna waddankeenna wuxuu leeyahay shuruuc dastuur baynu leenahay nidaam kale waynu leenahay oo kala dambeyneed oon ku shaqayno oo dalku leeyahay dowladduna ay ku shaqayso shacabkeennuna uu maaragtay lagu dhaqo wixii ka baxsan inta uu nidaamku u ogol yahay muwaadinka wixii ka baxsan muwaadinka ku dhaqma xaq waxaanu leenahay inaan soo qabanno la keeno xarumaha ciidanka uu leeyahay la weydiiyo waxaanu ka hadlaayo caddaynteeda la weydiiyo hadduu qof aflagaadeeyo oo shaqsigu aflagaadeeyo intayna shaqsigii kale ayna isgaadhin oo ayna isu jawaabin inaan soo qabanno aan horkeenno maaragtay aan keenno xarumaha maaragtay ciidanku uu leeyahay saldhigyada la geeyo saldhigga markii la geeyana la weydiiyo keliya wixii uu ku hadlay sax ahaanshaheeda la weydiiyo uu caddeeyo qofkaas waxaa laga rabaa inuu caddeeyo waxaanu baraha bulshada la soo istaagay ama uu qadafka shaqsi uu geystay ama uu qarannimada u geystay in la weydiiyo oo la dhaho caddee xageed ka keentay waxaan caddaynteedii baa lagaa rabaa la jirdili maayo wax kale lagu samayn maayo inta uu asagu sheegay keliya ayaa la weydiinaya meel xidhan kumuusan samaynin oo keligiis uu ogyahay maaragtay warka kumuusan sheegin ummadda soomaaliyeed oo dhan baa u jeedo makhraatika ah wixaad ummadda soomaaliyeed aada u sheegtay hadday tahay qof laga aflagaadeeyey oo si shaqsiya loo aflagaadeeyey hadday tahay wax bulshada soomaaliyeed dhexdeeda ceeb ku ah hadday tahay wax qarannimada lid ku ah waxaa la weydiinayaa keliya inuu caddeeyo waxaa isagu uu sheegay oo meediyaha ummadda soomaaliyeed uga sheegay waxaas inuu ka jawaabaa laga rabaa hadduu ka jawaabi waayo oo saxaansheeda sheegi waayo oo ciidanka booliisku markay baadhaan ay ku qanci waayaan in waxaan uu muwaadinku uu sheegayo qofka muwaadinka uu ka sheegaya inay saxta lagu waayo waxaa la geynayaa cadaaladdaa la horgeynayaa marka qofka makarafoonka intuu qaatay ama meediya uu iska duubay maaragtay taleefon hama iskaga tuuba ama samicad ha qaatee baraha bulshada ama dadka soomaaliyeed hortooda wax ka sheegay waxuu sheegay ayaa laga rabaa inuu caddeeyo wax kale oo loo haysto oo loo geysanayo ma jirto hadduu caddeyn waayo sharcigaa la horgeynayaa wixii ka heluuna leeyahay waa isagu isku difaacay marka taasna waxaan leeyahay bulshada soomaaliyeed dadka ku dhaqmaya waxyaabaha aan munaasabka u ahayn jiritaanka dadkeenna muuqaalka dalkeenna deris wanaagga ehelnimada dowladnimada aan saxda u ahayn in laga waantoobo oo aynu u gudubna inaan dalkeenna aan dhisanno inaan wax fiican oon qurxoon ama muuqaal qurxoon aan ka gudbinno dalkeenna in la iska dhaafo waxaan adigana nacfi kuu lahayn ehelkaana aan nacfi u lahayn dalkana aan nacfi u lahayn inaad iska dhaafto ood u beddesho wax wanaagsan oo maaragtay wanaag adiga kuu soo jiidaya inaad maaragtay aad u beddesho intaasaan yaan ka codsanaynaa maaragtay dhallinyarada ku hawlan inay maaragtay intay makarafoon qaataan ama kamera qaataan iska soo duubaya wax ama kicin
أما ماركتي وحيا بكرة عن صح عن شهر وصن في عناك هنا يوحون أكسن كبدلان أيان ماركتي أشيء لهين أنت عن صار شيء بانا واجب نقوله عن إن سماه إنه أنقف كاس وحوش شيء صح عن فيس هذا أسوق قرلي يهين عن عدالة دور هذا إنه هذه وصن قر ولا هين أو وحن وكه الله ياي وح قذف أسوق جيست أي تهينا إن أسوق عدالة دقينه وأنا لقينه يا هذه أدبال ما هسنتين إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواريه سويه هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كانال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاشة